madaxweyne mustafa maxamed cumar oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa furinta dagaalka lagula jira al-shabaab ayaa markaasi dib ugu soo laabtay magaalada jigjiga. Najiib dayib ayaa warkan jigjiga kasoo diray. madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo toddobaadkii u dambeeyey ku maqnaa gobollada shabeelle iyo afdheer ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada jigjiga. madaxweynaha oo ku maqnaa dagaalo lagu soo afjarayay maleeshiyaadka al-shabaab oo isku dayay inay gudaha u soo galaan deegaanka soomaalida ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka gareed wiilwaal ee magaalada jigjiga. mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda, odayaasha qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha. madaxweynaha ayaa ugu horreyn u mahad celiyey ciidanka xoogga gaarka iyo shacabka deegaanka oo si weyn uga qayb qaatay taageerada ciidanka. nimadeennu waxay jabiyeen qorshe ugu yaraan sannad la diyaariyey, marka way ku tusi kartaa qorshaha intaa leeg ee saddex saac lagu burburiyey, waad garan kartaa. waxaad garanaysaan maral jabaade ka jireen deegaanadeena 200 wiil oo meel gashay inay qaadan jirtay 2 sano ama 3 sano in la daba wareego oo shacabka ku dhibaatooda hal shacab ee wax kuma noqonaagaas. ciidanku si toos ayuu iyaga u abaaray, fursad buu u diiday meel ay fadhiistaan. haddii fursad la siin lahaa kol ay miina aasaan, kol ay waddo istaagaan, wuxuu bay samayn lahayen. marka runti ciidamadu aad iyo aad iyo aad u mahadsan yihiin inaan feejignaan dheeraada shacab ahaan muujino fikirka al-shabaab iyo argagixisada iyo ficilkooda toona. fursad yar inaan siina maaha, saddexda farimada ayaa rabeen inaan uga faa'iidaysto soo dhawaynta quruxda badan ay samayseen. ta kale waxa weeye qorshaha wajigii hore uu dhammaaday, argagixisadii saddexda aag isku daday inay kasoo gashay deegaanka muxuu ahaa wax maanta farxada oo cararay, wax la qabtay iyo wax la diyaar laga dhigay. haba yaraatee wax ay ku guulaysteen ma jiro, xitaa kuwii ciidankeenna inay waxyeelayaan maalinkii hore ay u suurto gashay saddex laab ayaa laga dilay. taa inaad ogaataa saddex laab kuwii xitaa aad ka weerara ciidankaasi ciidan bilaash ku shiiday maahayn, runtii ciidan 10 adag u dhigay ayay ahaayeen. aad iyo aad u mahadsan yihiin agoontoodii iyo muxuu ahaayey ciddii eeladahayd iyo dhibaatadoodiina waa la qaybsanayna xukuumad ahaan. eegana waan bilownay qorshihii arrintaa wax lagaga qaban lahaa maalmaha soo socda soo bandhigi doona. ugu dambeyn waxaa jirtay buqashadii feerfeer maalinkii dhaweyte, waxaan nidhi ma eegan karno in maaragtay border ama xuduud furan oo dhinaca shisheysi hor leh maalub laysugu abaabulayo cadow aad aragto abaabulayo buurtaa kaarabadaysi noo jirta ilagi noo jira dee qofku kombyuter maaha, maalin ay noqoto mar wuxuu la helaya. sidaa daraaddeed istaraatiijiyadda labaad waxa weeye inaan ka hortagno arrintan noocaas oo halka xuduudda aan lagu sugin. arrinta noocaasi dad ka hadlaya ka falceliya baa jira, walaalaha annaga jamhuuriyadda soomaaliya ka falceliya baa jira. waxaan leenahay soomaalinimada iyo muxuu ahaayey karaamada shacabka soomaaliyeed meel kastuu ku nool yahay soomaaliya ugu horeyso cid naga jecel ma jirto. cid naga jecel dhiigannaga iyo laftannada haddii la shiido waxaa laga helayaa soomaalinimo. laakiin taasi laakiin waxaa loo baahan yahay in wixii gara muxuu ahaayey laga garamaa fiican. haddii marka ay soo qaadeen weerarka iyadoo la arkayo cid wax ka qabanaysa ayna jirin. waxay la mid tahay maalin walba daaradda agtaada cid kasoo imanayso la dhacaysa gurigaagi maalin walba muraadis la jabiyo dib inaad u samaysid ma soconayso. halka haddaad ugu tagto oad uga daba gashana haddii qofka xaafadda kuma odhan kar maxaad iga daban timid, waayo isagay tahay inuu kaa qabtadii. marka waxaan leenahay mas-uuliyad baa ka saaran arrintaas inay iska xilsaaraan. annagu waxaan nahay dad soomaalinimada jecel, xudunta soomaali oo dhan meelay ku nooshahayba deegaanka inay taalla waana loogya soomaali jacayl waa kii aan calanka u bedelaynin eenu astaantii soomaalida uga dhex muujinayno. sidaa daraaddeed in maaragtay fikra khaldan arrinta la geliya maaha. waxaanu leenahay un annagu xag amni dhulaanu cid ku haysanaa ma jirto, xuduudaan cid ku haysanaa ma jirto. laakiin cidda xaggaa joogtaa waxaa iska xilsaarto 10 kilometer meel xadkan ay u jirtaa oo shabaab isku urursanayso oo loo dhaqaaqayn maxaa lagu macnayn karaa? sax maaha baa leedahay arrintaasi, aan kala garbaxno sax maaha arrintan haddii wax laga qabto, sababaanu anagu meel kale u doonay ma jirto. Najiib Dayib Maxamed, Telefishinka RTN, Jigjiga.